مراه الصومالية شكوين كودا وينوسي سعندونان عندي بقصو اللابت دلك كينيا ورقسيدة قارو حيليهن الصومالية ايا العقفر بدا لغا دعاي ها كولي دبعا ورقسكا دي ستاندرد اياكو قرنتها انكستو ان مقعيسة لشيقين وحاد عدي برو انت بدا هدرتن وحاد مودا لعاقها دلكني ايو قناعسيقا لعاقها ايا وحاد مودا انت بدا ان دتك اي كفا ايدي سنايل dadkii lacagii hore haysto oo kunkunka shilin dabcan suuqa ayaa waxa lagu wada maareeytay dadka qaar 800 ayaa lagu sarifaya waa dadka maareeytay aan laakin sida sharciyeysan aan bangiga u soo abaareynin marka laga yaabo 2 million oo shilin baad haysataa ama 3 million oo shilin ayaa oo lacagti hore ah oo lacagti hore marka qof baad la heshiinaysa adigu 800 ama 800 iyo konton ayuu ku sarifaya marka isagana uu ka meesha ayuu يعني وكسي معاشايا مركا 800 iyo konton ha maxaa lagu sarifaya lacagtan oo ha kunka shilin cusub markii lagu seenaa adiga ha kunkaaga lacagtaada duuga ayaa qiimo ahaan 800 iyo konton ama 900 lagu seenaa marka 100 shilin baa laga faa'iideeyaa ha 100 shilin oo marka waxa leedahay kunki hore shilinka Kenya ha ayaan maanta qiimo fara badan lahayn oo kunkan cusub ayaa ka qiimo badan si fiican waa gartay marka waxa dhacday sabtidii la soo dhaafay ayaa nin ganacsata ah oo bureau de change maareeyay meelaha rugta lacagta lagu sarifo isli ayaa qof ba soo wacay wuxuu ku yiri warrin siyaasi ayaa jira marka ninkan siyaasiga lacag badan buu hayaa oo lacagii hore laakin wuxuu rabaa in dollar lagu siiyo hay marka adna maareeyay sarif kaas mooye haddana waxba ka sii macaashi doonta sababtoo ah ma aragtay inaad kun aad kun ugu bedeshid ma noqon doonto waxa laga yaabaa sabab 900 konton ama 900 inaad ugu bedeshid adiyat adiga daninkii nin ganacsata oo ma aragtay deal loo sheegay ayuu noqday hay lacag 900 konton kun oo dollar ayuu soo saaray ka soo saaray bureau de change kiisa marka wuxuu soo raacay baabuur uu leeyahay ninka isku xiriirinaya isaga iyo ninka siyaasada iska dhigayeen oo ka muqallasaynaya arrinta waa gartay adiga Upper Hill markii la joogay umba ninkii Soomaaliga loo caga jugleeyay bastoolad baa loo soo baxay gaariga laga dejiyay lacagtii kolay ila hadartan wali waa la raadinayaa marka waxaad moodaa barro wargeysyada saddexda wargeysyada hadii aad fiirisid banners hoos kolay waxaan maleynayaa bangiga dhexe ama dawladda ayaa kireysatay oo lagu leeyahay don't wait until the last minute hasugin ila daqiiqada ugu dambeysa sababtoo sodonka bishan meel lagu gaaro waxa ay kunka shilin hore wuxuu noqonayaa hanshi alo ay iska noqonaysa hadaan adeegsado afkeeni reer waama saad gartama waata sidoo kale Nuruddin Yusuf Haaji ayaa wuxuu ka codsaday waaxda gudiga ka hortaga musuqmaasuqa dalkani iyo ciidanka booliska in ay la imaadaan hab oo habkaas oo noqon doono lacagii hore oo kunkunka shilin moote malaayiin iyo malaayiin ayaa la haya oo yaani waxa loo haya cadeymo camal wata ha kiis oo yaani qof lacag soo dhacay lacagti laga soo qabtay ama nin tuug lacag xadaay lacagti laga soo riday moote lacagahaas weli yaani iyagoo kaashay gacanta dawladda ayay gacanta dawladda siibatan ciidanka booliska ayay gacanta u marka wuxuu ka codsaday in ay raadiyaan xal lagu gaari karo may lagu gaari karo in may lama bedeli karo lacagtaasi walahaynaa sababta cadeymo weeyaan waa evidence weeyaan laakiin wuxuu xal rabaa si maaragtay ciidanka booliska maaragtay qolada ka hortaga musuqmaasuqa iyo bangiga dhexe in ay la yimaadaan hab oo hubin doono in kunkaasi shilin oo lacagti hore qiimihiisa inuu san isbedelin oo lacagtaasi hadii biri qofkii laga helay aan wax dambi lagu helin hanti uu leeyahay soo noqon karaysa ay tahay ama hadii xitaa dambigaas hadii lagu helo ha noqoto hanti dawladda maaragtay ay leedahay sababtoo ah fiiri baro qofka wuxuu ku murmi karaa sharciga waa cajiib wuxuu ku ha aniga de kunka shil lacagaha lagu soo qabtay lacagahan cusub ma aha lacagii hore weeyaan marka waa fadhiisay waa tilalay hay'adda dowladda ka indha dheer
وتهي ورقيسيدا قار سيدا ورقيسيدا The Daily Nation The Daily Nation ها وحاساك لغا هلا ياشيكوين كي تاقنا ونعم سقما سقا لحري بيحران بيحران هورتا مدحين اوهورو كنياتا ايا ورقيسكا وحوصو حصايا سيدو وحناقي سيدي في لواء ونقطي كدب مركي لوكيني وربحين قطة دير قدي وهذا كور وحل ساري إن أي ماركتي راد كقادان أو كسابسن كمورير إيو أرور وحو يري أرتك ورقيسك أيو حقورة مدحوينها فرقو توري مركي لوكيني وحو يري موحيابها عمل مية ودنك كالسعودي هرتا بمعنى وحجر وحل يرو هذا feasibility study feasibility يعني أرنتان ما يسورتا قلي كرتا أو ما لغو نقاكي كرا marka ilaa feasibility study lagu sameeyay daamkan loo yaqaan Kemwerer ayaa waxa la sameeyay 28 sano ka hor wagart marka 28 sano ka hor waxyaabo badan ayaa isbedelay ha noqoto xagga technology-ga ama maareeynta farsamada adduunka ka jiro iyo waxyaabo badan waxa sidoo kale horta een muwaadinka Kenyaanka ayaa waxa kalumay lacag dhan 22 bilyan sababta muuta dawladda lacagta way bixisay waati waagi maaragtay ay isqabsan jireen ku xigeenka madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka Raila Odinga waati la yiraahday oo een company oo markii si hore shiiday oo Talyaani ayaa musannafay ha oo musallafay marka ala kulli xal hadana waxa cadaatay in dhulka la rabo in lagu dhiso damka ayaa wuxuu yahay saynis ahaan waa dhul anytime dhul gariir uu ka dhici karo sida dadka arimaha geology-ga qabilsanay jiray waxa laakiin hadda Soomaasuqba la soo lagu soo eedeeyay daamyadan oo Kemwerer iyo Aror ay kamid ahaayeen lacag fara badan baa la leeyahay halkaas waa lagu tabayaa dad fara badan baa eedaha la xiriiriyay hadda muxuu xalku yahay la leeyahay wargeyska muxuu tilmaamayaa ma horta halka waxa weeyaan wargeyska wuxuu tilmaamayaa in madaxweynaha Batatan uu joojiyay wax alaale wixii ku saabsan Kemwerer iyo dhismadeeda laakiin Aror ayaa la sii wadi doona laakiin habka qandaraasyada loo bixinayo ayaa waxay noqon doona hab aad loo xanibay si maaragtay loo ilaaliyo ama si loo cubo meelihii loo bartay in lacagaha laga daasad waa tahay dhinaca kale waxa jiray mas'uuliyiin ka soo jeeday qaar kamid county-yada oo si weyn dawladda gaar ahaan madaxweynaha Uhuru Kenyatta ugu baaqay inaanu joojin mashruucyada dalka lagu horumarinayo dadkuna ay ka faa'iidi karaan xilli dawladda dhowr mashruuc ay joojiso kale Rift Valley ayaa kamid meelaha laga hadlay oo la yiri madaxweynaha yaanu tilaabo noocaas qaadin bal cabdi arimaha siyaasadda maxaa keenay horta fiiri aan baro problem ka ugu weyn ka jiro dalkani ayaa waxay tahay mar alaale markii dawladda ay wax ku dhaqaaqdo niyadeeda ha noqoto niyad saafi ah oo ma aragtay loo arkayo in meesha laga dhax arki karo horumarka dadweynaha ayaa inta badan waxa loo sarifaa siyaasad ahaan marka waxaad moodaa dartan siyaasiyinta ka soo jeeda Elgeyo Marakwet si watan Kipchumba Murkomen oo ah hoggaamiyaha aqlabiyada aqalka senatka ayaa waxaad moodaa inuu dhaliilayo go'aanka ah in la joojiyo dhismada Kemwerer Kemwerer kaliya Aror way sii soconaysa marka waxaad moodaa maaragta anytime hadartan mashaariic fara badan ayuu madaxweynaha joojiyey wuxuu joojiyey mashaariicdaas si maaragta loo hirgeliyo waxa isaga lagu xasuusan doono ama legacy-giisa oo ah taariikhda ka harito the big four agendas ka oo ama aragta yani guriyenta korontada guriyaha caafimaadka iyo caafimaadka sugna share rashinka aad iyo aad marka waxa weeyaan inkastoo maaragtay ay iska jiraan waxyaabo badan oo xitaa isaga lagu dhaliilayo iyo lacagaha guriga madaxtooyada ay u adeegsato dhoofitaanka ama maaragtay socdaalka dibadaha laakiin waxa weeyaan every time haddii la yiraahdo war aan joojino dhismada maaragtay mashruucan intaas markuu qofka saas ugu dhawaaqo ragba cimaamada ruuxa waxay leeyihiin may anakano loo dambeeyaa